السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنو ونكسن دا وذيال كسو دا والركص تبنتينا ورقة صوماليدا يا عالم كاكو ذي وقدم بي اي حساسيك اه سحطان ميديا وين وركين واركينا نذيكو كسو قد دا وحا كميدا احمد مذوب بي او قلاف او كدح لشي كدي محمود سيد اذن او معارضي حكومة دا عصب او حمزي عبد بري هدبا <سؤال> محاة سوكر لي <سؤال> وركي وقودن بيه جبلان اي سيدا اي وكالا قيب سمين ايان قدبين دونا سيد احمالين كدب كياتا وحا او فراقين دونا حلقا لكن انت او فراقين وحا ما انت او فليين قضب اي كوي شيين ساق مدحوين حسن شق محمود كل لو قهد لي ارمها امنيق مقدشو او كدعي مقدشو ايو تلي حجار او قوان حلوس قاتي wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka oo ka degay kambaala iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya ujeedka safarkooda booliiska soomaaliyana waxa ay ka degeen dhac cusub oo madaxda loo geysanayo oo ka bilowday magaalada caasimadda ah ee muqdisho haddii ay tahay markii ugu horrayso aad soo booqatay haga meidhiya waxaan ku leeyahay nagu soo biir sabscribe dheh gambaleelka faro like sher i qeybta commentiga in fikirkaagaaadinoogu reebta naga ilaabin hoaan adiiaadnala joogtay waad ku maadsantahay la joogitaanka lkdhe muuqaalka garuubyada whatsappk iyo facebook inaad kusii sheergarayso ayaan ka rajeynaynaa waa jimco taariikdu ay ku beegan tahay shanta bisha agosto sanadka labada kun iyo laba iyo labaatanka waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee waerarkeena aynu ka hor marnayn mas-uuliyiinta maamulka jubbaland ayaa waxa ay u muuqdaan inay ku kala qaybsameyn mowqifka maamulka ee la xidhiira xukuumadda cusub ee uu soo dhisay ra-yisul wasaare xamse cabdi barre oo dhowaan uu kaga dhawaaqay magaalada caasimadda ah ee muqdisho xukuumaddaas oo ay ku jiraan wejiyo ku cusub siyaasadda iyo kuwo horay ugu soo jiray siyaasada yukuo... soomaaliya oo ka kala yimid beelaha kala duwan ee soomaaliyeed maamulka jubbaland marka la eego shalay waxaa mowqifkooda caddeeyey mas-uuliyiin uu ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka jubbaland maxamuud sayid aadan isagoo markaasi kaashanayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka galmudug ciid waxaana warqad ay soo saaren ay ku dhaliileen golaha uu magacaabay ra-iisul wasaare xamse cabdi oo kasoo jeeda maamulka jubbaland hase haatee waxaa ka dambeysay waraysi uu siiyey v o e da luga dheere oo ah madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka jubbaland kaasi oo tilmaamay in maamulka jubbaland uu la dhecsan yahay xukuumadda uu soo saaray xamse cabdi barre isagoona mahadcelin u diray dhinaca ra-yisul wasaaraha iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya cabdiqaadir xaaji maxamuud ayaa sheegay in jubbaland ay taageersan tahay xukuumadda cusub islamarkaana ay ku booranayso baarlamaanka soomaaliya in codka kalsoonida ay siiyaan axmed madoobe oo ku maqan magaalada nairobi ayaa la fahamsan yahay in si buuxda uu u taageersan yahay xukuumadda cusub islamarkaana uu la mid yahay madaxda maamul goboleedyada kale ee wax war a aan soo saarin kala qaybsanaanta axmed madoobe iyo ku-xigeenkiisa maxamuud sayid aadan ayaa laga cabsi qabaa in maxamuud sayid aadan ay u horseedo inuu waayo xilka madaxweyne ku-xigeenka oo in muddo ah uu hayay waxaa ka sii horaysay kulan lagu sheegay wadatashi in uu ka damacsanaa oo maxamuud sayid aadan iyo wafdii uu hoggaaminayay ay ugu soo aadi lahaayeen magaalada muqdisho oo dhowaan laga hakiyey isla markaana loo sheegay in aan loo ogoleyn magaalada muqdisho inuu aado in kastoo wararka la xidhiira kulammadaasi ay ahaayeen in maxamuud sayid aadan uu doonayey xasan iyo xamse inuu kala hadlo arrinta gobolka gado arrinta golaha wasiirada iyo arrimo kale oo xasaasiya dadka siyaasadda akhriyo ayaa u arka axmed madoobe xilligan inuusan taagniyn boos uu ka macaarado xukuumadda xitaa isagoo og in lagu jibin doono xamse cabdi barre islamarkaana xilkiisa uu weyn doono maadaama qof ku beel ah markii ugu horreysay uu noqday ra-yisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya magaalada caasimadda ah ee muqdisho waxaa ka socda dadaallo aad u xoogan oo xilligan lagu xaqiijinayo amniga iyadoona dadaaladan la da ay salka ku hayaan in gacan bir ah lagu qabto dadka diidan in magaalada muqdisho nabad ay ahaato dhaca iyo dilarhkana waxa uu iska noqday kuwa iska caadi ah markaaad eegto meelo badan oo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee muqdisho haddaba warar soo baxaya ayaa tilmaamaya kulan ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ah ee muqdisho in looga hadlay si adkaynta amniga islamarkaana kulankan waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka booliiska soomaaliya taliya xijaar iyo mas-uuliyiin kale oo arrimaha ka ammaanka qaabilsan iyadoo warbixino kala duwan laga dhagaystay saraakiisha qaar ee gacanta ku hayay howlgallada ka dhacayay toddobiyo tobanka degmo ee gobolka banaadir oo lagu soo qabtay hub waxyaabaha maanka dooriya iyo raggii isticmaalayey halka sidoo kale ciidamada ammaanka ay soo celiyeen gaari ay dhaceen kooxo iska dhigayay laamaha ammaanka oo markaasi iyagu u muuqday in ay dhacgeysteen oo ay gaariga qaateen xogtu waxa ay intaasi ku sii daraysaa in taliya xijaar uu dalbaday in la xoojiyo ammaanka isla markaana looga baahan yahay shacabka in wadashaqayn xooggan ay la yeeshaan laamaha amniga isagoo tilmaamay in haddii shacabka wax wada shaqayna aan laga haysan aan laga shaqayn karin guud ahaanba sugidda xaaladda ammaan ee magaalada caasimadda ah ee muqdisho uhuura kenyatta oo saddex maalmood kadib firaaqeyn doona kursiga ayaa fuliyey kahor kabixitaankiisa kursiga qodob ay ku heshiiyeen isaga iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud kaasi oo muhiim u ah diblomaasiyiinta dowladda federaalka soomaaliya ka tirsan kenya ayaa shaaca ka qaaday in dadka haysta baasaboorka diblomaasiga soomaaliya ay fiisooyinka ka qaadan karaan garoonka diyaaradaha magaalada nairobi qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in tallaabadan ay qayb ka ahayd heshiiskii bishii julaay ay kala sayiixdeen dowladaha soomaaliya iyo kenya wargelin ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ayaa loogu sheegay diyaaradaha u kala goosha muqdisho iyo nairobi in rakaabka soomaalida qof kastaa oo haysta baasaboorka diblomaasiga gaar ahaan kan diblomaasiyiinta lagu aqoonsan yahay senatarada iyo mas-uuliyiinta kale ay fiisaha ka qaadan doonaan garoonka diyaaradaha nairobi diyaaradahana ay fasax u qabaan inay soo qaadaan madaxda labada dal ayaa dhowaan kala seeixday heshiis la xiriira xoojinta iskaashiga amniga dhaqaalaha ganacsiga fududeynta dalkugalka dhaqdhaqaaqa badeecadaha korowqaadida xiriirka diblomaasiyadeed iyo midka siyaasadeed ee labada dhinac sidoo kalena marka qofka baasaboorka diblomaasiga uu wato ama warqad uu ka wato wasaaradda arrimaha dibadda waxaa lagu siinayaa fiisihiisa gudaha garoonka diyaaradaha joma kenyate taasi oo culays badan oo diblomaasiyiintu ay qabeen meesha ka saaraysa ورانو وحايا هيدى ان قفكا يساقو كسوغن مغالا دا مقدشا وصو دالبادو في زاها حاق الدبلماسية دا اسلامار اي قادة ساعدة ديرا دا هاما مالبو ان او في <applause> زاها سي تاسي يودت كاين ذا دا بادن اي معنيين ان اي تهايم مد دي باتو حوغن اي قوين قار او كمي دا دبلوماسيين تا سوماليات اي كالا نيروبي ي madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa isku diyaarinaya safar kale oo uga baxo dalka islamarkaana uu ku tago mid ka mid ah waddamada soomaaliya xiriirka wanaagsan la leh isagoo safarkaasi hala ujeedo kaleh sida warar soo baxaya ay tilmaamayaan xasan sheekh maxamuud oo safarro is-dabajooga toddobaadyo kahor uga baxay magaalada caasimadda ah ee muqdisho ayaa waxaa lagu wadaa toddobaadkana soo aadan in booqasho rasmi a uu ku tago dalka uganda siday la wareeto ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya u xaqiijiyeen warbaahinta inkastoo weli aan la shaacin maalinta rasmiga ah ee safarkiisa uu ku beegan yahay haddana booqashada madaxweyneha waxay ku beegan tahay kadib marka la ansixiyo golaha wasiirada oo la filayo in xildhibaanada golaha shacabka la horgeeyo maalinimada sabtida ah booqashada uu xasan sheekh ku tegaya uganda ayaa ah mid rasmi ah wuxuuna casuumaad ka helay dhigiisa dalkaasi yuwere museveni sida ila wareedyo muhiim ah ay sheegeen labada madaxweyne waxay ka wada hadli doonaan arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada dal amniga soomaaliya oo ay joogaan ciidamo badan oo yugandeesa iyo sidii looga adkaan lahaa al-shabaab waxaa ka hormaray madaxweynaha oo hadda yuganda ku sugan wasiirka gaashaandhiga ee dhowaan dib loo magacaabay cabduqaadir iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka jenaraal odoa waxaana wararku ay tilmaamayaan in dhinacyadan ay sii xoojin doonaan wada hadalla duceedyo ay la yeelanayaan mas-uuliyiin ka tirsan dalka yuganda oo markaasi gogolxaar u noqonaya safarka lagu wado in xasan uu ku tago dalka yuganda yuganda ayaa waxaa ku nool jaaliyad soomaaliyeed qaxooti aad u tiro badana halkaasi yuganda waa ay ku martigelisay iyadoo ka mida dowladaha da saaxiibada ugu muhiimsan u a xilligan jamhuuriyadda federaalka soomaaliya gudahan waa naga intaa tabinteena wararka soomaalida iyo caalamka hagga mediya ayaad ka daawanayseen jimco wanaagsan muuqaalkan haddii aadhammaysatay lasii wadaag asxaabtaada kale maadsaned